barasabka gobolka Hawd Ceelay Xuseen Aadan iyo sidooyasha ka socda laamaha wasaaradaha u matalaan gobolka Hawd shirkan wuxuu daaranaa kii 3 bilood laab ahaa soo qoraysiga iska qoraysanayno xaaladda gobolka iyo wasaaradahan u joogno gobolka halka shaqadii qaranka aanu haynayno marayso 3 bilood wixii noo qabsoomay iyo waxa noo qorshaysan marka qor fiican baan kala qaadanay insha Allah dardargelinta wuxuu ka mid yahay shirkani dardargelinta shaqada qaranka aan ugu hayno gobolka waxaan aad ugu mahadnaqayaa isduuyaasha soo ajiibay yeelmadii aad ugu yeedhay shirkan 3 biloodka aad baan ugu mahadnaqayaa waxa aan fariin u dirayaa kale isduuyaasha nala midka ee gobolka magacaaban ee adeegyada ugu muhiimsan u haya ummadda war doubt waa ina saaran iska dulqaada ayaan leeyahay shirarka waa in la soo buuxiyaa gabagabadii waxa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Suugaal barasaabka gobolka Hawd Ceelay Xuseen Aadan halkan waxa uu barasaabku isugu yeedhay sidooyaasha gobolka Hawd si markaasi waxa la isiga weydiiyo waxyaabihii markaasi u qabsoomay iyo waxyaabaha qorshaysan sida caadigaana 4 shir ayaanu galnaa waxa weeyaan anaga iyo sidooyaasha gobolka Hawd waana 4 kuwaatar ee sanadku ka kooban yahay waxaanaanu si kuwaatarliya aanu isku xog weydaarsanaa waxyaabaha markaasi gobolka u qabsoomay iyo waxyaabaha qorshaysan iyo caqabadaha jira sida markaasi la iska kaashan lahaa shirkii markaa aanu yeelanay waxa ka soo baxay markaasi in waxa weeyaan la dardargeliyo shaqooyinka gobolka loo hayo adeega arrimaha bulshadana waxa weeyaan wixii inoogu qorshaysnay miisaaniyadda qaranka inoogu jiray markaasi siday tahay loo fuliyo inta waan isla afkaranay waxa weeyaan waxyaabaha kale markaas aan ku soo qaadnay waxa kamid ahaa in isdooyaasha gobolka markaasi aan soo xaadirina ay waxa weeyaan shaqadooda daacad u noqdaan oo markaasi ay yimaadaan meeshii waxa weeyaan loo igmaday ee shaqadoodu ahayd oo ay ka yimaadaan xarumaha wasaaradaha ee markaa headquarterka ee Hargeysa ku yaala oo yimaadaan gobolka Hawd caasimadiisa galgubeedle oo ay tahay halka markaasi ay ku magacaaban yihiin waxaan ku dhiirigelinayaa saaxiibaday ama isdooyaasha gobolka Hawd in markaasi aan si wada jira u dardargelino shaqooyinka gobolka bismillaahir rahmaanir rahiim ugu horeyn Ilaahay baa mahadlay subhanahu wa ta'ala inagu beegay inaan iskugu imaano shirkeena caadiga ah 3 biloodlihii shirka iskugu yimaadaan isdooyaasha laamaha dawladda gobolka Hawd oo 3 biloodle sida caadiga ah inaga furmay xarunta gobolka Hawd waxaan u mahad celinayaa isdooyaasha laamaha dawladda ee ka soo qayb galay ee halkan la jooga wax kale oo fariin u dirayaa isdooyaashii ka maqnaa shirkan isdooyaasha waxaan oranaynaa niman dhalinyaro u badan yihiin odayaashii gobolkii way idiga soo horeeyeen maadaama niman dhalinyaro tiina shaqadiina inaad qabsataan oo dardargelisaan aad bay muhiim u tahay marka waxaan leeyahay nimanka ku boorinayaa shaqadooda inaad qabsataan oo shirarka imataan oo la dardargeliyo shirkana wuxuu noogu soo dhamaaday jawi fiican waxaan isla qaadanay in la dardargeliyo shaqooyinka gobolka wasaarad kasta iyo mas'uul kasta wasaaradda uga wakiilana oo shaqadiisa qabsado waxaan ku soo gabagabeynayaa waxa weeye waa haysdiganina isdooyaasha maqanow magaciina kor u qaada